maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bisha 9 2024 maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland ayaa xadigii xildhibaan maxamed abiib ku tilmaantay mid qeyrul dastuuri ah waxaana amartay in si degdeg ah loo sii daayo xildhibaanka sidan waxa lagu sheegay go'aan nimar dhaweyd ka soo baxay maxkamadda sare xildhibaanka oo la xidhay horantii bishii September lagana qabtay Ciigaal International Airport hadaba qodobadan ayaa ka mid ahaa qodobadii ay cuskatay maxkamaddu koow in xadii la qabto xubin baarlamaan wakiilada iyo guurtida kamid ah iyadoo oo dambi faraha kula jirta aan maxkamad la horgeyn karin xabsina loo gudbin karin ilaa dhowr sanaanta laga qaadayo sida u dhigayo qodobka 79aad firqadiisa koobaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland laba inay waajibaad tahay in golaha wakiilada degdeg loo ogeysiiyo haddii xubin talaabo laga qaado isaga oo dambi faraha kula jira sida u dhigayo qodobka 94aad firqadiisa 4aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland saddex in waaxaha qaranka oo ka kooban 3 waaxood ay leeyihiin awoodo kala xadaysan waax walibana ay u madax bannaan tahay awooddeeda sida u dhigayo qodobka 7aad firqadiisa 2aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 4aad inay waajib tahay in waax walba ay ku dhaqanto dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sida u dhigayo qodobka 7aad firqadiisa 1aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland Rabiil Axmed Diiri CBTV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121